gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ahna musharax madaxweyne xisbigaasi Muuse Bixi Cabdi oo qayb ka mid ah warbaahinta ku raaldey magaalada Hargeysa maanta ayaa waxa uu hambalyo u diray taageerayaasha gobolada Soomaaliland iyo degmooyinka tuulooyinka isagoo uga mahad celiyay sidii balaaneed ay isugu soo baxeen waqtigii ololaha ee xisbiga kulmiye sidoo kale waxa uu la hadlay taageerayaashiisa oo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo xasilloonida dalka waxaanu soo dhamaaday saddexdi maalmood ee hore ee barnaamij ololaha iyo barnaamijyadii oo si nabad ah inoogu dhamaaday ilaahay waa mahadaale qaranka oo dhan baan hambalyeynayaa ciidamada amniga hambalyeynayaa xisbiyada oo dhan baan hambalyeynayaa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba cududii ay muujiyeen iyo niyad samidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga kulmiye iyo xukuumadooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saddexda hore ilaahay si wanaagsan oo nabad inoogu dhameeyay dhammaan qaranka waa hambalyeynaya xisbiga kulmiye saddexda cishaa hadhay saddexdaba waa wadaya barnaamijyada fogaalayaasha maalinta jimcaha ah oo maalin cibaadada waa soo gaabinaynaa saacadihii ee barnaamijyada jiray si salaada loo tukado waxaa kaloo ku dareynaa inaanu samafal bixino cusbitaalada iyo xeryaha agoomaha gobolada oo dhan hawshii waa laba hawlood hawsha cibaadada iyo samafalku waa soconaysa hawshii qaran ee ololaha iyo xisbiguna waa soconaya waana iswaafaqaya waxaan u baaqayaa oon ka codsanaya taageerayaasha kulmiye meel ay joogaanba inay nabadgelyo ku soo baxaan inay nabadgelyada aad iyo aad u ilaaliyaan xilgaar iska saaraan ma ogolin dhallinyarada kulmiye inay wax farxumo ah ama xisbiyada kale wax u dhimaaya ama qaranka nabadgelyada saxiyeelaya ma ogolin mana ogolin in magaca kulmiye cid ku labisan ama astaanta oo taa ay ku kacdo wax sharciga ka baxsan ama xeer nidaamka ololaha gudoomiye Muuse Bixi ahna musharax madaxweyne xisbiga kulmiye oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu dheer yahay labada musharax ee la tartamaya haddii aan soo koobo mowaadicda ugu muhiimsan ee ka hadlayaan axsaabta iyo murashaxiintu saddexdii maalmood hore waxay ahaayeen caafimaadka waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha waxaana isleeyahay murashaxiinta kale arrintaa waad uga dhowdi xisbi ahaan iyo qof ahaanba afeef horta marka hore markaan ka hadlayo murashaxiinta kale waxaan doonayaa inaan caddeeyo muwaadiniinta Soomaaliland xeerku ayaa qeexaya xuquuqdooda u sugan yihiin qurbajoog iyo daljoogba layskuma eedeyn karo lagama xigsan karo qof waa qurbajoog xuquuqda waddanku la mid yahay lama kala sooci karo waa qalad waxaanan soo qaadanaynaa xeerka muwaadinka oo sheegaya 26 Juun qofkii labadiisa waalid halkan ku noolaya inuu yahay muwaadin Soomaaliland qurbajoog wax badan bay dalka tareen dhaqaalay tareen horumar bay keeneen aqoon bay keeneen waa qadarayna waa ixtiraamayna laakiin marka qof lala hadlayo ayuu ku dhex dhuman qurbajooga saddex murashax aan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta labada murashax ee madaxweynuhu sharaxan labadaba waxa uu gaarsanahay tacliinta Soomaaliland halkay marayso dhibaatada qabto horumarka sameynayso waxay u baahan tahay waayo aniga gurigaygan kooga dhammaan carruurta wax dhigtaa dugsiga Soomaaliland laga bilaabay elementary ilaa jaamacad marka guriga ka dareemaha progress ay sameynayaan iyo waxa dhiman iyaga carruurtooda iskuulada ma dhigtaan waa kala duwan distorku wuxuu dhigayaa ninka dalka iska sharaxaya ee passport jiray haysta xaq mulay iska sharaxaa Soomaaliland laakiin waa inuu labada sanadood mid deganaada taa waxaad moodaa inay ka dhigeen xeerka waafajinta oo ninna xaaskiisii carruurta halkan mukeenin iyaguma degana dareenku waxay marku fahmay wax la qabsanay dalka taa caafimaadku waa la mid aniga cusbaalkaygu waa ka Soomaaliland waa dhakhaatiirteena iyagu hadday duray qaadaan GPS-ki Finland bay tagaan Xamse Jaamac Xuseen awo Star TV Hargeysa.